waxaan rabaa inaan ka hadlo si guud iyo si gaar ah arrimahan ciyaartan socdeen laga bilaabo furitaanka baarlamaanka. Taasaan rabaa inaan horumariyo. Markaan furitaankan baarlamaanka galfadhigan toddobaadoo la furaayey, aniga markaan experiencekayga u noqdo anoo dastuurka wax ka qoray, kan ugu sharciyeysan u ahaa iskool bluesi marka lagu qabanayay ama meelka lagu qabanayay, waxaa ka sharciyeysan baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay daarta baarlamaanka, xildhibaanada iyo dastuurka. Madaxweynaha waxa uu leeyahay inuu labada golo u furo baarlamaanka, furitaankaasna uu ka jeediyo marka khudbadda wax ku beegan oo markaas munaasabka hawl loo jooga ah. Waxaa dhacday in muxuu ahaay todbuuq ka bilowday. Annaga madaxweynaha haddaan rabno waa u yeeran karnaa, laakiin arrintan hadda oo dhacday waa ka xumahay. Aniga maalinta ma joogin, waqti dambe aan imaan lahaa kadibna iska baaqday. Laakiin haddana marka aan ka fiirsho telefishinada ama aan ka arko, waa run dadku hadal haysto baarlamaanada waa lagu dagaalamaa, waa lagu buuqaa, waa ishuu kale, xisbiyo kala duwan oo arrin markaas la keenay oo biil ah ka doodayaan, hadeerba isturiyeynayaan, waxayna isku sameynayaan. Laakiin tan mowqifkan wuxuu ahaa madaxweynaha inuu yimaado, muxuu ahaa dad welcomes loo sameeyo oo uu sheego wixii markaas taagan, sida hadda uu sheegay arrinta doorashooyinka ah, kadibna uu meeshaas ku yidhaahda kalfadhiga waa furan yahay, oon si fiican u marxabaysiino. Haddaan anagu u baahanno xildhibaanadeenna labada aqal ah inaan madaxweynaha wareysano, saacad kasta wici karnaa, waa qori karnaa, waxaa dhigi karnaa noo yimaado saan u wacno wasiirada sida loo wici karo, prime ministerka ah guddiyada sida loo wici karo. Taas marka waxa waaye waana ka tacsiyeynaa. Aniga maalinta marka hadlayna waaba taa'ire in annaga aan u ekaano dad muxuu ahaayatood daciifa oo awoodda ay leeyihiin aanan gudbisan karin, ee aan filinba ku gudbinno ama qaylee sacab ku gudbinno ama aflagaati ku gudbinno, anigu aalay waxaysan tahay. Hadalkeena ka xoog badan, ra'yiga aan qabno oo tasuurka uuna ogol yahay ka xoog badan, xasaanadeena ka xoog badan. Madaxweyne annagaa doorano shalay, codkeenu ku yimid prime ministerka annaga ansixinay, xukuumadda annaga ansixinay, guddiyada madaxa banaanna annaga ansixino, lama gudbin karo. Inkastoo kan muxuu ahaayatood xisaabiyaha guud iyo qaar ku jira dastuurka ay ka duwan yihiin, waana dastuurka aan bartay ay ahaayeen iyagana in la ansaxo. Waxaa saas loo yeelay waxay tahay layskama eri karo qofti hallowdi. Oo madaxweynaha kaleeto inta amar baxsho ma dhihi karaa iska tago, waa in la keenaa, waa la socotiin. Muxuu ahaay mooshinada laga keenayay prime ministeradii hore baarlamaanka ka qaaday kursiga ka waxaynaya, ama haddii ka Sumar Rashiid waa isacsinayay. Marka waxaasoo dhan anagoo leh waa ka xumahay. Wiilka dhalinyarada ah, gabdhaha dhalinyarada ah oo buuqa nagu xeeyeen, marka arrintaas taasa rabaa inagu baxo. Midda labaad oo iyadana sharci ah waxay tahay qodobka tasuurigaho buuqa yarkaa noogu yaal waxay tahay in wadatashi jiro. Wadatashiga maraa la sameynaa, labaa la sameynaa, saddexaa la sameynaa. Annaga wadatashi la wada fariisto oo steediyada iyo federaalka fariistaa waxaa noogu dambeebeynabo. Faa'iidadiisa wuxuu ahay waxyaalo badanaa ku qoraa. Arrinta hadda laga hadlaayo ah qof iyo cud berigaasuu soo baxay. Markuu soo baxay haddana the same time muxuu ahaayatood waxaa ka horreysay mar walba waxaa loo baahan yahay haddii la codeynaayo shacab weynaha waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan oo qofkay rabaan masiirkooda doortaan. Dowladaha baarlamentaariga ah iyo dowladaha muxuu ahaayatood shicibka ay doortaan waa kala culus yihiin, madaxweyneyaashu waa kala culus yihiin. Marka qof iyo cod aa dastuur ah waagi horena muxuu ahaayatood lagu dooran jiray, adduunka oo dhan lagu dooran jiray. Annaga inkastoo ilaa lixda meyd waxayna baarlamentaari ay ahayd iyo prime minister ahayd, iyagana wax sharci jir ah waaye. Hadda marka aan soo gudubno federaalka isagana wuxuu ansixinayaa inta state iyo kulli in muxuu ahaayato cod ahaan shicibkooda ay usoo doortaan madaxweynahooda, xukuumadda xildhibaanadooda soo doortaan. Marka saas daraaddeed annaga madaxweynaheenna maxamed cabdullaahi farmaajo waa saxiyey biilka doorashooyinka ah. Maalin cad uu saxiyey, habeen cad oo saxiyey waa kaas, aniga waa saxiyaa la eedin. Xukuumaddiisa xasaal kheyr waa ka hadlay afarti sanaba in doorasho la galayo oo dalkan ay wax iska bedelayaan, madaxda wax iska bedelayso,
kii soo noqdo nasiibkiisa loogu shubo mar labaad waa nasiibkiisa. Marka arrinta oo doorashooyinka ah waa taas, waxaa ku soo xogto isla wada qaadista. Arrinta batroolka hadda shaqaynayo wuxuu ku ansaxmay wadatashigaas warqadda ka soo baxday oo baarlamaanka anaga aan gelin meesha qodobkaas ku jiray, waanaa maalinta weliba ka dooday oo ku soo baxay. Haddana waxaa ku soo bixi lahay nooca doorashooyinka ah. Hadda waxaa la socotay laba nooc oo doorasho la keenay. Kan la qaatay dacweyna ka socdo waa arta Fawziya, xildhibaan Fawziya, gruubkeeda hadda xisbiyaasha waxay ku ficay waa isu tagtageen. Gruubkaas jaax dacwo waxay u jirtaa muxuu ahaayta aqalka ama Supreme Courtiga, maxkamadda sare u jirto. Marka arrintaas waxaa waaye waxaan isqaadaynay nooca doorashadoon qaadanay iyo 4.5 in la dhex gelsho. Waxaa soo hartay adala marka hadda arrinta lasoo hubiyey waa xusuustiin wasiirka arrimaha gudaha markuu koow keenay arrinta doorashooyinka ahayd, waxaa ka dambeeyey guddi kaloo la saaray. Guddigaas waa guddi ad hoog ah oo laakiinse xoojinayo barnaamijka inuu shaqeeya. Xoojiskaas waxaa laga wadaa waxay kuwa soo saareen qodobada ay daciifiyeen aqalka sare hadda markii la geeyey, oo adana oo madaxweynaha saxa guddi isku dhaf ah, markay guddigaas hore baarlamaankeena keliya u ahaa aqalka golaha shacabka u ahaa oo isku dhaf ah aa loo sameeyey oo la leeyahay muxuu ahaayekasoo hadlaano afartan qodob. Afarta qodob waa ogtihiin, aniga horta waxaa aad iyo aad uga xumahay qodobka ugu daciifsan oo ay leeyihiin micno ma laha waa kan haweenka, waana kan ugu culus. Marka haweenka matalaadeeda muhiim waay, qof dhammoo nool oo socoto oo muxuu ahaayta taranki wado inay miiskeeda soo fariisan weyso ay ka hadli weyso masiirka caruurteeda iyo ninkeeda aqli ma ah. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanaa maalin weyt waxaan si fiican u maxsiinay oo naga maqneed Sacdiye Shuuriye oo soo gashay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ah. Annaga laba qofood kaliya noogu jirta Khadiija Xabiibo oo guddoomiye ah, waxay ay saddexaan lahayd, saddexdaa deer waa iskaabaysaa, waxay isira dheelitirkiya sameynaysaa. Marka arrinta oo ah afartan qodob markaan dib ugu noqdo, afartooda waa muhiim. Aniga tan haweenka iila muhiimsan si loo helo matalaad sax ah. Waxaa soo hartay arrinta la leeyahay kurisweys qofta meesha laga soo dooranayo waa muhiim, Soomaaliland waa muhiim markay midnimada waa maqan tahay, gobolka Banaadir waa muhiim markay ma laha matalaad. Matalaad iyo maqaamay kala tahay, dadku waa isku qaldan. Matalaada gobolka Banaadir waa state inuu jiro inay ahaata ah caasimada amaha ku dhex taallo ama yaani ku dhex oolin. Arrimahaas marka waxay keentay in muxuu ah madaxweynahan uu ka hadlo oo uu ayda ah da shicib weynihin ay ku taageeraan. Adiga wax walba waxuu yihin haddii laydhahda dhibkeeday leedahay, waxaa waaye waxa waxa wanaagsan inaad ka soo qaadato waxa oo mucaaradadaata wax fiicanna aada markaas taageerta ah. Arrintan hadda uu ka hadlay aqalka sare guddoomiyaheeda Cabdixaashi mudane Cabdixaashi, aniga markaan fiirsho waxay gelaysaa meesha aan dhahay qaankii aan geliyay shalay batroolka, waxay gelaysaa kii ahayd isku tashiga in la wada tashado. Marka la wada tashado waxaa kasoo baxayso iyadii la ogolaaday guddiga doorashooyinka la ogolaaday, guddiga doorashooyinka ay jiraan haddana intee isula qaadaa sidiida waa leeyihiin representative intaanu Soomaaliland aanu u joogin. Aniga waxaan kasoo horjeedaa dadka dadaa jecel in la kordhiyo sanooyin lagu dara ah, waxay noqonaysaa dabeecad. Dowladihii hore waa loogu dara, lakiin maxaa loogu dara marna waxay la soo keenay Kambal Accord Sheikh Reef loo keenay. Markaan dambana mudane Xasan Sheikh wuxuu keenay doorashadan dadban. Doorashada dadban waa mid lagu guuleystay oo markii baarlamaanka vacuum inuu soo baxo lama rabo. Maalinta xildhibaanimada anaga ay dhammaato beddelkeeda waa in qofku soo galayay la ogyahay oo soo fariisan kara. Marka saas daraaddeed arrinta doorashooyinka ah waa muhiim, laakiin waxay muhiim ku tahay in laysla qaato. Haddii hadda annaga inta 72 ka xaliima timaado ay ka hadasho qaabkii wax u fuli lahayd, annaga hadda arkayse waqtina waa xariiri ku jiraa, laakiin waqtiga waxaa la soo beeqaami karaa marka wax loo wada dhanyaha la helo. Waxa loo wada dhanyaha waxay tahay haddaan beri Puntland qaylo ka keenaynin, haddaan Jubbaland eyda ka keenayn, haddayna South West ayna qaylo ka keenayn, Stateadayna qaylo ka keenayn, haddaana xisbiyada hadda la rejistraareeyay oo muxuu ahaayta u baahan iyaga in la kala shaandhay haddaana qaylo ka keenayn. Meeshaan waxaa jirto wax la yiraahdo all inclusive. Soomaali wuxuu yiraahdaa si wadar ah in loo wada shaqeeyo. Siyaasadda waa wadar.
siyaasadda ma noqon karto anaa eri markaas waa wax gooni ah dowladda waa jiri kartaa goor habeen madoob ahay ciidanka lagu soo degeen iyadoo dowlad caadi aan haysano buugga dhammay laabeen laba xaashii keenay waa dowlad waa shaqays waxaa dowlad ah boqortooyo oo la isku raacsiyo adduunka waa ka jiraa waxaa dowlad ah oo kala nooca qaarna federaal yihiin qaarna ay yihiin regional autonomy haddii nairobidan konteyayaasha ay u samaysan tahay waa sida switzer oo kaleta waa dowlad dhisan nidaamkooda waxooda u samaysan annaga midda aan qaadanay waa qasab in stadiyada iyo isla socdaan federaalka dhexe marka saas daraaddeed waxaan jeclaan lahay aniga international communityga bulshada rayidka ah maxaa u hayato international community bal dhaqaalaxu yaha haddii lagu wada jiro hadda ka soo qabo tii madashii u dambaysay ahayd dadka waxaa lagu yihi cabdixaashi madalu doona madal maxaa la yidhahdaa inteena hadda isu nimid madal waa miidiidii aniga isu nimid waxaan ku wada hadlayaa waxay waa madal madasha ma ah marka ma ah wax oo wax lagu xoogi karo ah waa la doodaa waa la hadlaa madasha waxaa ka mid a aniga waxaan ahay guddoomiyaha madasha bulshada rayidka ahayd anaa iri cabdiweli gabarkeen xasheekh gabarkeen hebelow gabarkeen arrinta gabdhaha aan culayska saaray oo bulshada rayidka ay iyo xilsaarteen dad kalaa ka shaqaynayeen guddiyo kalaa ka shaqaynayeen marka waxaan jeclaan lahaa in laysla qaato 25-ka haddii la furo hadday u badnaato 3 billion noqonaa in markaasi 27-ka ay noo timaado guddiga cali meere iyo gruubkeeda ay noo yimaadaan iyagoo wixii sida loo fulin lahay loo hayo annagana inta ka sokeyso hadda waa artay maalintii baarlamaanka hadda noogu dambeyso ka hadlayay waxaan eedeynaa waxay ahayd spiikarada iyo shaqadiyaa rabaa in la dedejiyo hadda buugtaas hadday noo ooli lahayd labada buug hadday iskor saarnaa lahayd oon maalinta ku qaylinaynay isla markii aal gacantaag loo suubi lahay oo laqaad akhrinta koowaad waa arkayseen khayr allah siiye mahadaa ka hadlay in dirqi buugga hore lagu soo saaray baarlamaanka 9-aad kaasoo kale wuxuu u baahan yahay in rishafa lagu sameeyo oo laga shaqeeyo